markaan ku leeyahay boorama nabad bay haysataa, awdal nabad bay haysataa, de awdal Soomaaliland bay ku taalla. Nabadgelyada halkaa taallana Soomaaliland ayay dee ka mid tahay inteeda kale. Haddii nidaamkan Soomaaliland nabadgelyadaasi aanay ool lahayn Soomaalilandna, dee awdalna may taalleen. Oo waxa weeyaan awdal waxaa caawinaysa nabadgelyadaas Soomaaliland ay inta kale kaga mudnayda Soomaalida kale. Ilaahay walaalaheenna Soomaaliyeed ha ka qaada dhibta ah ayay Soomaaliland kala mid tahay oo institutionka Soomaaliland dhistay ee reer awdal ay qaybta ka ahaayeen ee ay ka markhaati kacayaan odayaashii maanta nool yihiin ina Sheekh Cali Jowharkaasi ka mid yahay oo Sheekh Elbeledkii maanta boorama ah ayaa dee ka markhaati kacay oo qaabkii loo dhisay, qaabkii loo aasaasay, iyadoo record weekan ugu dambeeyey buu ka hadlayay. Marka isku soo wada duub, jaamacadna maad dhisateen, nabadgelyana maad ku noolaateen. Haddii aanay institutionkan Soomaaliland ay ka mid ka tahay aynu nabadgelyada ka wada shaqaynay, aanay meeshaasi oolin. Oo dadka haddee dhibaatadu haysatay ee maanta ku dhaqan, maxaan ku idhaahdaa, dhulka shabaab haysato iyo qaraxa magaalada Muqdisho ka socday 24 sano, dee waad ka badbaaday, waxaan iskaga badbaaday nabadda aynu wada dhisanay iyo wada noolaanshahaase wax adugu adkaar u leedahay ama aad adugu keensatay maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dhibtan aad idinku arkaysaan adiga iyo raggan qurbajooga ah ee uu ka mid yahay Xaamid Maashey, dee waan kuugu celinayaa mar kale, dee deegaankii idinlama qabo, shicibkii idinlama qabo, odayaashii iyo intellectualkii idinlama qabo kale. Dadku waa dad dhaqan, waa dad badan, maaha qof iyo laba iyo saddex maaha. Intaasoo professor iyo intaasoo aqoonyahan iyo intaasoo macalin iyo intaasoo dhalinyaro kumaanku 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 ma haystaan. Miyaad aragtay dad muraal dilaacsan oo maxaan ku idhaahdaa laabta garaacayo dagaalamayo magaalooyinka waaweyn ee boorama jooga? Miyaad aragtay soo kuwaa quruxda badan, dadku soo kuwaa dhaqan, soo kuwaa ku nool, soo kuwaa habiga, soo kuwaa noloshooda iyo maamulkooda iyo magaalooyinkooda ay u shidan yihiin? Waxaan idinku aad arkaysaan dadkii waddanka joogay ee ku dhaqnaa ee ku noolaa aanay arkayna dhibaato. Waa maxay, miyaan la odhan karin balaayo aad doonaysaan mooyaane? Dadkaa professor dee dhegeyso, professor dadkaa dhibaato ka maqani oo aan balaayo ahayn meesha ma jirto. Oo maxaa ka markhaatiya? Waxaa ka markhaatiya dee madaxweyne daahir riyaale kaahin madaxweynaha Soomaaliland uu ka noqday, iminkale cid khasbi mise uu dhex joogaa? Bal haddii aad uu dhex jooga isagoon madaxweynaha ayuu dhex jooga, isagoon madaxweynaha buu ku leeyahay war annagu noloshaanu maanta haysano meel aanu haysano kale ma jirto. Ninka la yidhaahdo Abgaal wasiir buu ahaa, waa mucaarad, waa ragga halka jooga maxaan ku yidhaahdaa magaalada Boorama, meel walba wuu ka sheekeeyaa war annaga dhibaato, dhibaato annaga nama haysa buu yidhaahdaa. Dadkanna Ilaahay baa iskaaya baday, dad ka wanaagsan ma jiro. Horta dhegeysa, wasiir Abgaal waad garanaysaa, waad ka heli kartaa YouTube-ka isagoo leh weliba waa mucaarad, xilma hayo, shaqo kuma haysto, isagoo leh war annagu dadkanaanu isku mid nahay, wax wada qabnaa, aanu isfahmaynaa, aanu la dhaqannahay, la noolahay, walaalahaya, meel aanu anagu ku doorsanayna ma jiro. Dhibaatada markaa raggaasi ay sheegan waaye adigoo 10,000 mile meel ka fog ama 30,000 mile meel Kanada jooga, waxaan aad arkaysay Axmed oo ku iftiimay adiga iyo 2-3 shaqsiyo kale, miyaan la odhan karayn dee ma garanaysaa anugu dee odhan kari maayo shaydaan baad u shaqaysaane? Meel kale wax laydinka tusay ku soco. Horta laba su-aalood baan kaa odhan, laba arrin baan kaa odhan, labada arrinaati. Anigu dadka reer awdaleed inaan ku mashquulaad rabo anba waxa ka sheeg sheegi maayo waxba. Daahir Riyaale wuxuu u geystay ummadda reer awdal iyagaa og, iyagaana kala xisaabtami duuna, laakiin halkan ka sheegi maayo, kana hadli maayo, kuna mashquuli maayo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar iyo Abgaal iyo waxaa ku mashquuli maayaanu. Waayo waxaad rabtaa inaan iyaga ku mashquulo dee aan markaa iyaga wax ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay way joogaan, way ku nool, way ku dhaqayaan, ha ku noolaadaan, laakiin anigu ku mashquuli maayo. Waxa aniga iyaga naga dhexeeya sidaan u wada hadalnana adiga kaala markhaatisan maayo. Waxaan isla ognahay iyo waxaanaan isla ogeyna annagay noo taalla, laakiin nabadda awdal Soomaaliland hadday hayso ha keento. Annagu waxaadna faraysaa iminka inaan annagu intoon qoriya qaadanna magaalada Boorama gubno, ma gubayna annagu magaalada Boorama, dhulkayagana ma gubayna, dadkayagana ma qaxinayna, laakiin af iyo qalin baan wax ku raadinaynaa. Haddaadsan hadday Soomaaliland laakiinna soo doono, annagu cidna dili lahayd ma garanayno. Haddaan Soomaaliland iska diidno, cidda nagu soo duulaysay ee na dilaysay ee na qasbaysay ee na baabi'inaysay ma garanayna anagu, idinkaa garanayo jeebkiina ku haysta. Laakiin professor, anigu waxaan ku leeyahay dadkaasi nabad bay haystaan,
عندنا غيرها كرتاي عندنا ديلي كرتاي عندنا بابين كرتاي قلنا سو جد بلهيدي الصومال الصومالي إني ما ضدت كم يحقنا عنه وما كان نقوله خن ميسا نقول الصومالي مرة من واحد من هنا أوضل نولاته هذا الصومالي لأن نقول هنا إنه حلا وضعيه شو أول يسقدريه أو شرف يعيش اللي هو ده نولاته خاص مرة منا مرة تاني دم أرجيس مرة من الدوني سان واحد من تاني نادر ولاه وكاد بروفيسور ثانيو كل نبات بينكوا هذا نول هاي تذكر نبات بيكو هذا نول هين تد استيليا متشران تقال كده سعدا تقال كمود حد عين ريال عوضل يسومال لانتي هذا كله أما بيش يساق الليلة هل تقالي كمود حد إلا إما كافر يصد كاسرنا يسومال يقولوا لي سي حبض إسكومان رفان اسمين ودلين بيس عن لوف بالغو ترى تد نبات قلي تدكو كريستان والو وذا دقين هاي dibtan adigu aad arkaysid ka sheekeynaysa ma muuqatay halkeeba waa maxay waxaanad marka mashaydaan baadiga kula hadla sidoo adiga ku muuqan mayso wax weyn gabiilay maxaa ka jira runta ka sheeg gabiilay maxaa ka jira gabiilay maxaan xildhibaan uga weynay maxaan sargaal uga weynay maxaan loogu diiday maxaan looga shubtay maxaa kuraasiyan ugu yeelan weynay waa ku waan degan waliba majority baan kanay gabiil waxa kala wadamaa lug haye maadaale maxaa ku geeyay damaca ku geeyay muxuu yahay weerarkaasi muxuu yahay dhibaatadaasi maxay tahay waxay oo dhan baa jira waa dafiraysan waa diidaysan war laba mid soo doorta inaan waxan wada yeelano kolka deed aan diidnana dhaashaydaan baad u warantaan laakiin shaydaanku idinku idin waramaayo intood idinku fariisataan oo shaydaanka iska naartaan amba waxan wada yeelano amba waxan kala yeelano labada idinka idinku maqan tahay idinku la kaalaya waxa aad rabtaan inaan wada jirna hadaad rabtaan wajigeeyaha la idinka arkay idinku socda kaalaya waxaan wada leenahay halka ku qora hadii kale waxa inna kala kaxeeya inagu waxba dhibaato isku geysan dad wada dhashay baan nahay inna kala wada labada mid la kaalaya idinka idinku jirtaa dhinacayaga ma jirto idinka idin jirtaa laakiin professor afkaagan ka haya markaatina waa diiga tahay inaad adigu afkaaga iga tiri reer awdal waa idiideen inay imaqlaan mar maadigooran laba maadigooran saddex maadigooran wax weyn waxaan kuugu celinayaa mar kale dadkii dalka ku dhaqnaa iminka adigu kuma dhaqanid qurbajoog baati dadkii dalka ku dhaqnaa odayaasha ahaa habeen aan dalka dibadda uga bixin sheekh cali jowhar ka mid yahay daahir riyaale ka mid yahay odayaal maanta adiga da ahaan haddaani kaa weyneyn aan kaa yarayn habeen meel kale aan arag wasiir abgaal ka mid yahay عبد الرحمن أو علي كمدي هاي هبل يه هبل يه هبل أنا نبي سرير يشعب كم قالوا إنك وين إذا ركتي كل قني أرين كان كل ما أركان هرنا وادي جو شكتي وما حي بلا يدا نادو قادر كيسيت تكي أنا مقود كم كنا ولا كل قنا بلتاك شكة درو نعيشو أرت أنا وحي عن وحنا رادو عن أوجه هاي أنا غرير أو دلوي ديدين كم أورن سد هذا دوبيس أنا وحن خور أضياش أو دل جوج اللي بس سؤالود بيجودين لبدا سؤالود في جواب وامدا ka jawaab waa la isleynayaa waa la qaxayaa meeshaad ugu tala gashay qaxootiyiin waa kow may oranin somaliland baanaya ka joog layma orin waxa laygu yidhi waa la dhaawacmayaa halkaad ku daweyn lahayd dadka keen labadaa su'aalood aniguna ma rabo inaad dad la dhaawaco ama dad la qaxiyo waan kuu sheegay kolka arrinkaas waan ka garaabay intaasaan kuuray anigu kuma oranin odayaashayadu ima oranin marnaba dawal ka bilow kaa doonta ka bilow ima oranin somalilan baan nahay waan haddan kuugu celinaya ima oranin nin reer awdala oo oran karaana ma jiro somalilan baan ka midna way ogi afar waan kuu sheegay boqolkiiba toban qaado reer awdal laakiin boqolkiiba sagaashan waxa aan aaminsanahay bay aaminsan yihiin ayna arkayaan waxa ka mid a mudaharaadadii ugu dambeeyey ka dhacay muuse tuug dooni mayna kulmi wadani baa qabtay mudaharaadkaasaan filaya muuse boor ma dhex joogaa sidaa laga lahaa dooni mayna muuse tuug
وكو دوني مين الدولة دي ساق باك دعيسة درات مش وقرية عول بيخاف صدقين ده جبهة غير أوضلي وحاي ودم بعد دعي وحاي ودم واسكين ده ترسان أنا هو ده ذي هذا كل خلاه ما يهدي بنشيء قرية عول حلو ما الله قبصة درات صبحني إن هذا الواحد بلن إن ضد الله ما والله في الدنيا وكذا في عم بيوصل طاي حلو ما الله درات صبحني ما لك ما عرف في البودكاست سيدا واحد والله ركتين لكن ما قيرك ما قيرك ارتان ما نشيك ما يبروفيسر ويني سحسرامنا وحلي المسلين ونفهم شيك مسلين ونوغا قاضوا وركا ما هينيه والله فهفاه سيدا واحد عرف وحن كوشيغا يا وضي خير خيغا وسلطان عمر علي بحلو رجري باقا بان لغا صدوني من ريركي ناسا كصدون وقدي دي قبان دي وحويري نقدا عيارت وحويري عيار وضي بان خاخي شيخ بان خاخي gurigay iban jooga maanta waxaan kulayaan u ciyaaraya been daaban ka jooga ninkii waqtigii been la sheegay waan ka soo gud I'm not teenager laba tan jirna mayhi soo don jirna mayhi waan dhaafarinka xaq waxa la igu leeyahay wixii waajib ah inaan sheego wixii run ah inaan sheego wixii dadku ku wada noolaanay inaan sheego hadda imisa idinkaadii ku soo celiyay anaga beeshiina dhaxno keena sida aad rabtaan inaan wada noolaano simple sheekadu meel bay leedahay xubin bay leedahay kolka aad la timaadaan baan ka jawaabayna laakiin inta aad ku meereysanaysan buurama dhisan daaraad dhisateen daaraha anaga dhisanay lacagteedan ku dhisanay lacag Soomaaliyeed marna kuma nagaan waxaan ku leeyahay waxaad imika warkaysiyo waadigan la jawaab baan meel qabsatay sida wax u dhaceen baa ku baliga war anuu waxaan ku leeyahay arrinka maxamed abi wa fuel ba aan u sameeyseen reer awdo fuel kaas baa ugu horeeyay ninkii ugu ogyahay anuu imka ma soo diri karo laakiin darraad waxa la qabsaday meeshaas waxana tagay lix teknika oo ciidanka Soomaaliland ayaa tagay dabadeedna odayaal baa tagay waa la dhaxdhaxaadiyay waa la kala kaxay waa la furdaamiyay arrinkaas waxay kala xireen 8-9 saacadood miyaan idhaal ayaa shahargeysa wixii uu socdayna la joojiyay wixii ka imanayna la joojiyay waa wax run ah waxaan aanu ku sheegay I'm not in title in aan anigu been sheego oo been ku sheego waa ku been ba deeyay oo saytay no waran baba kulay anuu kuma aan leeyo been ba sheegisa iyo been ba waa ku waran arrin taas aan ku dhaafay waxa kalood markaati ka tahay markii MOU lagu dhawaaqay malaayiin reer awdale inay ka mudaharaadeen oo aabax Xasan u lahaayeen and that's a clear message aanu aan ku sheegayo ee awdal yaali waa kaas weeyaa karuntiina waa qaawiya aniga waxaan siciido waxaan lama dhageysan karaa deeyada ma wax weeyaan dadku di wax weeyaan qofku opinionka isku wada dadku isku si uu ma wada arkaan ninku waa nuu inoo odaya en waxaan doonaynaa inaan kala faa'iideysano qof kasta oo hadli kara en hadalkuna de wax weeyaan hadal ma dheera marka en professorka de horta professor qalada fahmine sheekad wax weyn aynu wax iswaydaarsana meesha soo faarmayno wax weeyaan dadka halka joogana waa wadanka ku dhaqana de hadii ay iyagu dagaalamayaan iyo hadii wax sameynayaan ba way u furantay mid baan doonayaa inaan ku sheego tan aad leedahay professor in waxa ilaahdeen Muuse Tuug ama in waxa doonimayno Soomaaliland waa dimuqraadiyad waad ogtahayo in dimuqraadiyad Soomaaliland ka jirta geeska Afrika kama jirto ina abiibkan laftiisa fiidiyoogii u dambeeyuu duubay ayuu ku sheegay in hadalku leeyahay meel kale oo in carre edega ama dhul Soomaaliyeed oo kale oo ka oran kari lahaa inaanay jirin intuu hargeysa ka dhex leeyahay oo isaga afkiisa ka qiray marka Soomaaliland waa dimuqraasi qofkuna wuxuu doono ku hadli karaa dadku waa mudaharaadi karaan waxay doonaan bay ku hadli karaan sida Westernka oo looga mudaharaaday dadku waxay doonaan yiraahdaan marka taa anagu waxaan u arkaa tee sharaf baan u arkaa Soomaaliland inay dadku oran karaan Muuse Tuug oran karaan mudaharaad samayn karaan ina ninka ininka laftiisa aad sheegayso ayaa afkiisa kale hadalkaan leeyahay xamarna kamay suurta gasheen tigjigana kamay suurta gasheen jabuutina kamay xamad baa laygu dhufan la dhegayso hadalkiisa marka waxaan ku leeyahay markaan ku wareysanayo dee si dacadan ku wareysanaya anagu warkan maan maqal in ciidan baa meel galay iyo ciidan baa xabad siday iyo garayo culb wallahi bay iga tahay maan maqal marka balnoo wararo sidee wax u dhaceen anagu madaxweynihii la soo dhaweeyey si qurux badan loo soo dhaweeyey odayaashu yimaadeen muuliba anagu waxaan aaminsanay dadkii u soo baxay inaanay meel kale uga soo bixin Soomaaliland inteeda kale noo wararo sidee wax u dhaceen oo dagaalku ma dagaal baa dhacay ma jabhadani xagee ka timid in halkeebay xireen
ان بل نور لتيلس نسي وابل اذن كنا رعلي هذا وضيقو كراج ما ينتابل انو ده كلفة ايدي سنه كسعو برضا سعيد اوان معبسان تاي لكن واحد شاقي ها انا احد دايما سبيس كاعدا هايوان اللي هايو حال يقولي واحن مدق يزن كاعدا واحن انا ميه واحن قبطي قفل ادنا وشرف له وقسمي ايانا برافيسر واني قبطي واني مود كريي خالينا كاهو وان قبطي ما كسي الدين وانا نقل وشاك سومال اللان اساغ مالي انونا ايجيحيجين وشاك نين ايجيحيجين وكلا اسمي ديوتي انا وحان انوغو سيدان وحو ارفو اسكدا غير اوضل اسكدا انيغا شخصية دايد احمد وحرابا ما اميني كراد انتون اما دردو في عيدا كدبو بوليسك سومال اللان ما اميني كراد It's because the red adlay the highway and amini karta. Nabad gilida the way and ku amini karta. Anigu haqbaan ulaya hai waha an shayga yordan ina shayga. Adimu no wad ku qasbanta ina di digisitu. Waha qaldan jirana ina idla sahado wad ku qasbanta. Lakin arin kaha ku shayga ya imika wa arin jira, wa arin da'ay, wa arin lahalili. Waya anagu marrabno arin kaha anagu ganta yada buru maku burburin. إن أنا نقول خيّر قليل ندّر خيّر دب مرة بنو إن أنا حتى أبورنا أنّه قال قلادو خلاه مرة بنو أنّه قال وحوسه كرنا وأف وحوسه كرنا مرة بنو إن أنا أنّه قام يقولي وحوسه ويا أنّه كيساقنا وين أبتيجي وهبرو ذاكي وسيديجي وورال خي ووضرنا هاي نرش هاي سكايب بدي إلى هباي سكايب دقي ماشى بلكم مخل جوريو وإن أدرن خيّر قدريسان سيد أنّه هنو قدرينه إنه وين ذو قدريسان وذو إختان وذو لغدان لكن هذا لقويدان واحد أبو ريسان إن عددك كالجيسان يا الله أبو ريا مركا أنقونا تان كدقي إنه إن صدح يسودون سنة أسم رينا وكاسوية مركا إذن كنا كينا إلالية أنقو ما أرغن الدين عينا إن عدنا بداك إلالينا سا كنا هانتي وايو ما أنت هدان هدلونا نوحان دونا إلى هذا وحان أرخيا بيش إساقو إوير رغوة هاي سويلية قبر وغالة دارين كاس أرين خاص وغلط أنا قتل خي يورع ما يغلط وأنا واحد جروين وأنا أركيسان قارب بدن بافوران يمي أحمد ونقدا وأنا حق سدوي هاي ويا إن دتكو إسقطان وإسراجعان وحلا يسكو شو وعقل اللي يسكو عليو ولا إسقطوا وحلا وضد شلو وضد جو أنا إلى ما لنتي سعيد وأنا سكو نمي دسبيش كوا حكوش هذا دتكوينه وضد شين وضد نوريهم ilaahi dadkan bul fadhigay baa ku aroon baada dadka kala rarto anagu dad sida waxa garanayaana mana ku talineyna anagu inay masiiba dhacdo kuna talin mayno inay dadku islaayaan ku talin mayno laakiin waxa nabad laga leeyahay waa maamulka Hargeysa anagu waliba beeshay saaqoran may waa maamulka Hargeysa fidnu abuura dadku isku dira dad karo iyo Hargeysaan marka taasina waa ta lagu qarinayo goosashada inaan dawladnimo la rabin oon dawlad Soomaaliland inay adduunyada timaado una rabin maamulka Soomaaliland khaas ku yaan marka waan salaamada dad badan baan meesha ku jiraa adeer iga raali ah intina meesha ku jirtay hadii aad wax dirsateen Alla isamuxu wixii wanaagana qaata wixii xumaana waa xaga sheeydaanka tabaxa laakiin dadaala waxaan la timaadaan wanaag umadana ku wada noolaad waan salaam salaam aleekum professor waad maadsan tahay aad baad maadsan tahay si wanaagsan meel wanaagsan baad dhigtay si wanaagsan baad hadalkii ku soo gabagabaysay waana siday tahay inagu problem doonimayno dadku inay istiraan doonimayno diigin la taadiyo doonimayno waxaynu wax ku kala goosanaynaa hadal baynu ku kala goosanaynaa wax iyo maxaan ku idhaahdaa inaynu is ixtiraamno oo ixtiraam maxaan ku idhaahdaa aynu is tixgelino anugu markaan dhageysto wasiir Abgaal waad dhageysan kartaa professor Axmed waa nin aad u qiimo badan yani sida uu u hadlo iyo hadalka halka uu ka istaago reality-ga ayaa dareemaysa qofka anigu waxaan aaminsanahay reer awdal maanta xabad qof madax kaga hayn kara inaanu jirin qof maanta tutubi kara inaanu jirin qof maanta xuquuqooda qaadan kara inaanu jirin dadkaasi sharaf iyo karaamo inay ku nool yihiin hadii la yiraahdo kuma noola anigu waxaan u arkaa inay tahay yani ay ka fog tahay runta dadkaasi dad noloshooda haysta iyagu ismaamula nabadgelyadooda haysta in maxaa ku yidhaahdaa maasha Allah taagan
إن وادي عركي قرحت أيليه يشرفت أيليه دنيرة ذوق هذا ملايين تأهل لك محاكولة شام هذا إيو ده نلاش مرك عين كات هاي وحويات وإلهي واللوجو ما حد نقاية مقرن استانو مقرن ما يدي واحد فرا ليراه مرك هواتكم ما حد سنت هاي مال في عم بعد دكتي إن بتجليدنا وحيكو حرنت هاي لبضت نعبة تذكرين وظن ولادنا لبضت نعبة كو حرنت هاي إن بلعينا لبضتونا مرك هوات ما حد سنت هاي بروفيسر وحن تعلى هيبو أو لور تشير سوق بسطي een ina soo dhaweeyo hablahanay in microphone ciido waxa la iga horeeyo maan way iga dhacday markii horena iga dhala waad mahadsantay raale ee waa okay weey waxaan jeclahay inaan u dhiibo maxaa ku dhahda een abukar abukar oo raali odayga gali professor ka raali gali een waxaan ma dhageysan karna tiri markaa raali gali bay apology waxaan ku eedey anigu taasi een horta een waxaan taa u diiday oo waxa weeyaan wuxuu deesheegay wax xaqiiqo ma aheyn oo de wax fuujimaya Soomaaliland iyo awdal wax ka jirma waa wax ka fog wuxuu ka hadlay waxaaba u diidanaa waxaan diidanaa anigu in la faafiyo maxaydaada la turjumo wax aan wadanka ka jirin in la faafiyo dadkiina ay u qaataan wax ka jirta wadanka aniga saadalkiisa waxa iga eegtay oo kale oo aan ka dhageystay inuu awdal joogin oo dibadda waligiiba joogay oo qixii Soomaaliland laga qaxay ka bacdi ku soo laaban tii uu xusuusan yahay wali taan baa iga muuqata meel ba xanuunsan laakiin anigu rally gelin waxaan uga bixinay haddii hadaan waxaan sheegay beentahay wuxuu sheegay haday dabtahay they want sorry ban ko dhan laakiin ma marka qofkii aniga marka aan waxaan doonayaa ay dhageysaa ee wax weeyaan in abakro wax weeyaan waxa jirta hadalku wuxuu leeyahay xubnu leeyahay moqti wax weeyaan qofka waad in you can disagree hadalan karta arinka ma qabo waanad cadeyn karta laakiin aad qofka aflagaadiiso tiraahdo waxan naga qabo iyo ma garanaysa hadalada dil qafa de waa qalad wey waayo in debate kana kuma jirto personal attack kuma jiro qofkana inaad shakhsiyad ahaan aad wax uga sheegtaa ma haboona waxa laakiin aad oran kartaa hadalka uu sheegay qofku waxaad oran kartaa hadalkaasi ma jiro waxaan idkeeni kartaa sababteed keeni kartaa waxaad oran kartaa sidaas aan u jirin marka laakiin yaani marka aad tiraa waxaan naga qabo de waa kelmad aad u qaloocan oo runtii loo oran karo de waxaad gudub marka taasan ku leeyahay raali ka bixi een waa nin weyn oo odaya oo akadeemiga oo wuxuu ka sheekeynaya garanaya qofkuna de Soomaaliland isagoo Soomaaliland ah ayuu haddana opinion kiisa yeelan karaa ayuu fikirka aad qabto midka doon uu yeelan karaa marka inaynu isku xitraabno fikirka laftiisa de ayaa muhiim ah lagama maarmaana waayo at the end of the day de waa nin kula dhula oo kula deegaana oo kula dada oo aydan sina uu kala tagay ku socdo Saido, one second before intuun hadlin abwakar. Way hadlin ba aniga bu kushegi way anugu hadalka adadu qaada tesidasi anugu hadalku wuxu ka hadla isaga aniga ma maagayo anugu waxan sheegi yun maxa irada hadalka uu sheegi dadka kala qayminta iyo dadka uu hadlayo dadka ku nool awdal uma hadli karo de isaga shaqsi ahaan isagu siduu doonayo wuxu odhan karaa sidaasi laakiin ma ku yiraado boqolkiiba sagaashan awdal sidaasi de kama yeelana waa ilmaatiyaashay waxa weeyaan aan waan qaanaa wadankii waan joogaa maxaa la yiraahdaa fikirkaasi lama aaminsana waad aragtay isku soo bixi loo soo baxay madaxweynaha waad aragtay dadka wadanka oo Soomaaliland ugu jecel waa dadka awdal ka soo jeeda dadka awdal iyo galbeedka ka soo jeeda waa dadka Soomaaliland oo dhan ba isku haya weeyaan haddii la eego Soomaaliland tan joognaba meesha la isugu haye intay ka nooshahay haday intaasi ka maqnaaday haddii ka maqnaan lahayd ku baabiyay Soomaaliland waa galbeedkaasi marka hadalku wuxuu jeedinayo waxa weeyaan hawlo imika socda oo moors la yiraahdo moors la wado oo maxaa yiraahda Soomaaliya iyo meelo fara badan ay doonayaan inay Soomaaliland ku kala qaybiyaan oo kolba qof walba yiraahdo degmadaasi iyo degmadaasi waxba iyo waxaasi laakiin markaad u tagtid xaqiiqda dhulkii taabsatid dadkii aad wareysatid meeshii dhulkii aad dadkii aad shacabkiiba aad eegtid marka sid waxaas waxaad la saawanay waxaan laga sheekeynayaa Twitterka iyo waxaan aad ugu timiday waddanka
isku midba maahaba marka waa fikir la doonayo in la confidence-ka Soomaaliya waxa la doonayaa sida lagu baabiyo lagu kala qaybiyo waa weeyaan confidence-ka confidence-ka waxa weeyaan hadal la kala fa dadka shacabku haday fahmaan in la ishaysto oo la shiidanayo oo dadkii ay aaminayeen inay isnaab yihiin marka dadkii macal ee galbeedka ay deganaayeen ee aaminsanaa Soomaaliland aya la doonayaa in fikirkoodii la uskageeyo ama maxay dhahdaa la baabiyo marka waxa la doonayaa in dadkii laga bedelo fikirkoodii ee taasina waxa lagu sameynayaa waxa weeyaan in la sameeyo kiritaan yaani Twitter ama meelahan barnaamijyadan iyo waxaan marka anigu waxaan jeclaan lahaa maada imikana waxa doonayaa sharciga in la bedelo Soomaaliland dastuurka oo maxay ilaad sidii United States ay u beddeshay 9/11 kii markuu dhacay wixii terrorist attack markuu dhacay waxay beddeshay maxay ilaad xeer badan bay beddeshay United States oo kamida maxay ilaad freedom ka iyo hawlaha freedom ka ma taqaana marka waxayna taa u sameysay sidii wadanka u badbaadin oo intelligence key say and waxay u furtay maxay dhahda hawlo fara badan bay u furtay oo sidii ku helin lahayd cadawgii wadanka soo gelin lahaa iyo hawlo fara badan marka imika inkana waxa jirta wadankeena waxa la sameeyay moolal fara badan moles oo badanka qurbaha jooga oo maxaa la yiraahdaa oo markii horeba de Soomaaliland markii la soo qaxay ka maqnaa imikay doonayeen inay ku soo laabtaan oo beddelaan fikirkii shacabkii wadanka inta gaalsiiyay ee boorama samada geeyay meel walba sidaa geeyay beddelaan bay doonayaan oo dadkii kala qaybiyaan marka anigu ma ogolaanayo waayo waxaan ogolaanayaa waayo meeshii aniga meeshii dhistay aniga investment galiyay wax ninka awdalka iska soo jeeda lacag badan iyo investment galiyay wadankan iyo Soomaaliland isaga sameeyay marka looma baahna in la dhageystana in la ogolaadana lama ogola in la ogolaado maaha waayo because haddaad ogolaatid in lagu yiraahdo maxaa la yiraahdaa dhulkan anigu baa u talinaya dhul Soomaaliland kamida qof haddu ku yiraahdo oo maanta dhageysatid hadhow toolada wuxuu koranayaa waa sax waxaan idhi xaqiiq bay haydada dhul meesheeda iyo meel marka waad ka dhageysatay aniga ka dhageystay marka ka dhageysan maayo Soomaaliland awdal aniga dega awdal hargeysa aniga dega meel walba aniga dega ninka awdal ka soo jeedana hargeysa dega gabinaymu dega meel walba uu dega Soomaaliland waa Soomaaliland ka dhageysan mayno isku qaybin imika laga bilaabo dowladana waxaan amrayaa is kulmiye imika barnaamijka cusub uu soo keeno wadanka uu keeni doono waxa la bedeli doonaa dastuurka maxaa la yiraahdaa xagga xorta iyo waxa la sheego freedom and illa maxaa la yiraahdaa freedom kale dadku ay ka sheekeeyaan ay ku leeyihiin haddii noqoto baarlamaanka haddii meel walba noqoto wixii ku ah Soomaaliland ku ah maxaa la yiraahdaa jab waa la qabanayaa oo waliba gacan adag baa lagu qabanayaa marka lagaama yeelayo marka aad iyo aad baan u mahadsantiin gabigiina waxaan idin leeyahay kala qofka Saciido nin wanaagsan baa tahay laakiin dadka waxaa sidaa u hadlaya waxa wanaagsan maad ma tahay koonaysa inaan weydiiyaa doonay Axmed adigu ma Soomaaliland maad ma tahay fikirkaagu mu matala Soomaaliland haamisa maya haabu ku yidhi Soomaa maad joogtaa fikirkaaga hadlaad ku hadlaysid maad la iman kartaa Soomaaliland aniga waxaan joogtaa inaad soo taa waxa doonayaa inaan weydiiyo gabilay fikirkaagu la imanaya hargeysagu la imanaya goorma mu la imanaya fikirkaasi maya qofka aqbalaya ma jirto laakiin maanta hadduu doonayo inuu smayskan wuxuu ka dhahay su'aasha weydiin hanay su'aal ana adigu intaad weydiisaa danaha jawaabin waad maadsantahay inta aad halkaa tiri professor maxaa kaaga baxay hadalka inanka professor axmed daahir ma maqlaysa mood baad ku jirtaa mood adigu mood buu ku jiraa ma maqlaysa أحمد أضيقي هذا الكاقي يا ملاوح يا ليبا بروفيسر ماي مغلس أنا ما لي مغلس تلو عبدو عبدو يو ها ولا مغلس عيد ها كسعودة بلين عبدو بانو دي بيه ها واني هرطا عند النمان لا يرى أيا سنطانس ماشي سوق لي وضيبنا وحوين بمورن يا سومالان تنادي يوحنا سوق أصفا معها
أدري ما مر فيه فخر وو قصب بقنا جبت صدق كايسة وحوي سجل وحوله يعني لا يمقص بقنا حمل لا يمجين كرا سجل لو حقصب روا مو كاي مركاوي حوا كلامان تطوعين جسكو وحكون قلنا ركض جدا يعني لو وقتيني سمار سمار لا تذكر بقناي أي سكوي مدام برأي هذا نبور ما سكوي مدام ده وقتك وقتي لما تشوفه الله بدن بكدن بي بدن بدن بكدن بي إن لازم ترى حبيه إسكدن بيسي إن قاله ملقى رأونا إيه يكدن بيسي من عشرة قبل خلاص قال السوبر نقول إذا كدن بيسي عبدو عبدو فعليك هو واحد يجور أنت هذا الكلام يخوضه وينيري وحيرني وما أنت لو إذا ما دحين ما أحوال دعي ما أيضا ما أحوال دعي و aya ma sha Allah dhe ma sidan baa arkay xali muusara kuma digdigin oo dabash hadduu ciidan yaqiin laa dhibaato kara ka dhigay waxa shaqada dabashada tumaadana lixda toban kilas qalad ku dhigtay maanta gobolkii dhanaa waxa ku maqan gobolada bariga oo balaar kara haddii oog bal keen ma garan marka markaas sidee wax u dhaceen balaarta warkana si ka badina oo ku darsan ha ma waxa u dhaceen waxa ka xanaaqay lixda dhibaato ka xanaaqay ee aqoonta dowladku inay ku yihiin laakiin dowlad markan kale soo galiyay oo leeyay dadka xariga ee kasto sharci darraha hadana daacadiba loo geystay waxba dadku maqleen bacmad loo galiyay in dad jirdiray waxyaalo noocaas maqleen dadku ma garan marka before you ka soo jeeday ba yee focal isku darsay oo meesha uu wax xiraan marka ila sababdu waska jifooyin marka arka leh marka madaxweynuhu waxa uu joogay markay xirayaan wallahi madaxweynuhu maanta ma xiray wuxuu joogay meel ay raahan maleenaya xariga لكن عبدويو ديت هلقا وحفرليا إن ماذا حد يحس بقى وضني نكلا إلى هذا إن حمسة ده حمسة هذا الكا والله يقدر وحما إنا يعمسين إنا يمشى دورشوا كرسيك حمسة وكنا عيام ركض دلاد دورشوا القبر ما أي أنا وحقول لا أنا ما كان وضني وضني على الساعة المادية ولا جاه يقولي عضا وسليم ده يا مرنا لا مقرة وسفير لا مقرة أنا أقول إني عباس كده يصير أنا لها، أما مو صوحة لقى هي دورشة في شكل سمحي هاي، أنا ربما كورة شكل يعني ترى الباقي وراه ما قدرت أنت كل عن دورشة دي ما فهم بريه، دورشة في شكل سمحي هاي مو جوا ما قدرت، رجع تمام. كيف كيف هلك كوعي هلك. موسى مصدق. ها. لما كمل يا جماعة أقول دورشة في شكل سمحي هاي ما قدرت، بركة. نما كيغا اول ستي نما كان اس سي ان انا و ابو حمراين ومص صلوده حقيقه ان وني مص واحد كتشلاتين ده مص شخفي عمو هيا ما شو نسوي ورا يا كان دبي يا فكر بركه اني و اركا انا و سو دوينا نودو اسكو سو فارس ما لاد مشى مركا اسكو ما امسين صور نكوني ما هذا الكا واحد تري ولي ما دورشه في شكل اسمه حي بيقول انه ورا سكان لي سيمو كل نيو مركا ما لا قبل لي تمام ما قبل يا واطو قبطنا وحو بيها ورت مد بن اركا ما لي كون خلا اه والله هلينا صاحبه دورشه كل اوين مصبح انه كوكو انه كو غلسن ما قبل هي انت دغه هذا فرع دورشه مصبح انه سنين انه كو غلسن يا ما قبل هي هذو دورشه قبريه وهذو مكان سمكي يوحي وماشي سكر وسودي سوو على شو لا وصلح له يعني هذو هو اركو انه دورشه غلسن موسى دورشه ما قبريه غريبي عطى استفسار وعشان ما ادري شو ساعين انه دورشه قبلني واحد حاجه عاد ما هو شيء هذا يعني جوه وخصوصا ري وحطت جوه في الدكان اول عينها اللي بقولك سجل سجلك كسول جدال لا انت ايو انت خصوصا جدالي الى لا تقارس كريتي واحد شنو ولا كل قبسيه اقول يعني ما
وحكيلها في تاريخ أو ذلك من السنين قبل هذا الجنيد طول ما أنا قلت سلقة من التريا وسوحة ولا أبي وتوكسي تموس ما كان لكن تاس توا كيف كردونا يو أين ده سلقة العقبة ذنب كشرته غير أو ذلك العقبة دوني أرسمال لأن العقبة ربط سلقة لفت سوا عبدوي وكادي تبوتي نوري توا سلقة بكريس يلا تاني قول كمرو تحكوين يعني أيها هذانا دوري طبعاً ميلتري بيسكا إن إس إن مريكانكا يا ميلتري بيسكا تشينيز كل 10 كيلومتر بيسوتشرا إن دول ملال أنا لواتن كيلومتر هم بدور دول ضد تيسو سوبر باور ركوتشرا مركا سومال عند مية كلية تبوت مية كلية العقب ميلتري بيسكا ما ده عبدوي العقب أمرتي كده العقب ده العقب نادرو نمكن تحتين هاي وكذي ده اللي لعكت وارقاله واقع إثيوبيان كي يعيدوا اللي بدوني سي دخله هلك كتيرة إنه يعني واحد ينروح كان سدي إلى هاي وأبو ريبا إذا وحكم فشوا مركا عدينه إثيوبيان كسود تشينو إنه سود تشينو شر مركو إنه سود تشينو مريكا كو إنه راشيان كا أو سدا تبوتي أيلي سوق لا إنه يلا نعيد والبكرة إنه سومالي هو تعيد والبكرة سي تركيا أي بقول كي بس الدنيا خيرات كي تلقى أردن أو أقوى مصر كاني وأقوى كاني إن كن تلقى كاني يقبى مرخى سومالان ده إني كيف إذا ستو غير أو ذل لوجه فيديو بقالب بدن هلك هاي نقصوا قليل العقد ده نقصوا قشو أو دولار إنه هلك هكذا كاش كرا يصيرنو لبك كيلومتر إنه كرا إنه محا ده إني يجلس أنا وحسر هلك بقالة كتيرة واني في هالسنين غير أو ذل مرادو الخمر دكان هتاي لكن مرخى العقد أركانه marka ay lacagta arkaanay ay de inoo yimaadaan dawladahani aynu mid walba ka kareyno 2 kilometir ee lacag adag soo dadku way aqbali doonaan bay ilaa Cabdooyo adigu habiyo aan halka halka debrochis ma saahir fiirta laba arimo arkaa tikbit waaba yaa ma shee qoray saadir ma ingaarin ma qoray laakiin waxa uu noqonaya horta ma ha ku noqono horo ma waxa ka wada ma shariir xad yani inuu musu doorasho samba detail iska tabay ira ku shaqay laakiin tan aad u di sarto sonoonaya ee horta amhar sawa default ku jiro iska bixin kara beemkii ee ashlaash lagu lahaa wuxuu qaatay deynta oo qaatay bixin kara la oo 15% ki iska bixin kara waayay ee barbara ma waa laga bixinaya taakoor waa laga bixinaya dawladda kala ka bixinaya waxay ku bixinayaan maxay uga bixinayaan waxay uga bixinayaan wuxuu ka mid noqonaysaa Ethiopia dalalka la yiraahdo لا في 50 كان بعد الصاد وين أول بلو كان في السنة يمر خلوه أك على واحد رفض هذا شيء هم يجي يسي وربك ونحن بلو كان يروح قاطع رفض هذا ما كان صحيح وحلا لا سكر بسمو عليه من أول مخلها وهو أنا أسكر حالة يحرم لا ما ضوي إن نسكو جاره أيه الباب كفر الجمل كسر كذا مص بابولارا يعني شرعي سمعنا الله الله أكله حاجات إنه واحد الله يلاه ونا كفاية بول مص تعرفنا تذكر وديت المص حمباري برك إلى دروحنا دروحنا كوا عدينا سا كل تاس الدروشين كره تاجي كان فوق كل اللي بيسته مش هدور شرط مص صعط أنا أبو أمهب تبتدي أنا وحيد درج مص إنه يسوع حولي إثيوبيا كنا ما ت وحلاه هاي وحبرت الجوع في جوتشن لها أردت سمعت في المصارين دي يا تركي استين مكان صور الصارين واحد كل شيء دي صار دكان كم المغرب إلا إلى علي وريا سمعت الآن إنه يجيب كار في وجد وين إلا اعترافه سجاري سجاري 99% ما قرأ إنه يجيب وين إلا اعترافه سجاري سجاري 99% waayo wax weeyaan waa late time bait qaliga hada marka abdooyin baan oranay kelmadan kornay wax weeyey orniyo niba gabay ba jiray weeri bal ninkaasi taydani iyo haaji soo degaysnatiisa taymood arninkii nimankii Ethiopianka aha warwaabal yaani nimankii suuqooda baa waxaamiya Djibouti baa la bariyeysa deked tan qaado bilaash ku qaado magaranaysa Soomaaliya bariyeysa war deked tan qaado bilaash ku qaado halka soo deg
نمكي ولا كلبوب يابا أنا جا حطنا هيد سومالي لان وأنا لوجو هيستعبوا محاكوا السوق يود نقولتينه ده كون يا شباب الله هيستني كي أبي يعني تويس بابل للسيو مقرن الساعة كلا دورش هيبو كتير يابا ما تناط قاطع ما تناط